دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عر مشرح حسب جم معارض كي ودني أو وقت حاضر كني ورباهين تلا هذي أي تعسيه درين تيكون ما تيشقا قد يهبين مدي حلا يهيد كدع ذي غيبة كمدا سومالي لان السيدو كلام مشرح عبد الرحمن محمد عبد الله عر وحو عيدا كجمهورية سومالي لان وقب باقي إن يوتران شعب كودا وكن عبد الرحمن محمد عبد الله عر ورمها سكا الله يا أنا وادي يا دوحون كان مرويسن وحن تعسيه درينا dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Burco iyo Hargeysaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis iyo jannada siiyo dadka geeriyooday ee muwaadiniinta intii dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sare ah siiyo degdeg ah waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka Soomaaliland inay u turaan shacabkooda ay ka mas'uul yihiin ammaankiisa ee aan hubaysnayn inay u adeegsadaan rasaas nool nool iyagoo intaa wax ka gedisan ku xallili karaya saan hore ugu baaqnayna shacabiga guud ahaan iyo taageerayaasha xisbigaba waxaan ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa una sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga wadaniba inuu maanta wadahadalo bilaabmay Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga wadani si loo xalilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga wadani wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta waanu gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu aragno in xaaladan lagaga bixi karayo oo ah isqancin kuna saabsan dhammaan wixii xisbigu dalbaday inay fuliyaan codsiga waanu gudbinay waxaanu sugaynaa wadahadal labaad oanu ku heli doono go-aanka komishanka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabiga iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani inay naga warsugaan waxaanan rajaynaynaa xaaladaas in la xaliyo oo xal laga gaaro qanciya xisbiga iyo taageerayaashiisaba hadii ilaahay ka dhigo وحرير كوسر وركة تلفزيون كعالمي جايستار تي في هرجيسا